السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن waxaad ku soo dhawaataan Web Technology Link. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد خضر عبد العزيز طاهر. dhalinyar badan ama asxaab badan oo aan u sameeyay website ayaa waxa aad ugu adkaatay in ay isticmaalaan back endiga ama dashboardka website-ka. sida laajtigeed waxaan videogan u sameynayaa si easy ay ugu sameeyaan ama ay u post karaan ama ay Allahumma salli ala Muhammad ay sawir ugu ridi karaan, audio ugu ridi karaan ama video. First of all shayga ugu horeeya sameynaysaa markaad login gareysid waxaad arkaysaa qaybaha uu ka kooban yahay dashboardku oo ah marka hore login ayaad sameynaysaa kabacdi waxaad soo gelaysaa back endiga dashboardka ama webka. xaggan bidixda waxaad ku arkaysaa featureska back endiga. marka aad qoraal gelinayso waxaad ku dhufanaysaa add new oo ku jirta qaybta postiga ee bidixda saaran. xagga sare geli title-ka ciwaanka qoraalka, xagga hoosena qoraalka oo dhammaystiran. qaybahaas waxay ahaayeen qaybaha uu ka kooban yahay back endiga ama dashboardka website-ku. haddaba waxa aan jecelahay inaan marka hore ku bilaabo sidee post ama qoraal aad u gashan kartaa taas oo wax badan dhib badan kula kulantay. matalan marka aad post sameynaysid sida sawir u raacin kartaa ama video ama audio. marka qoraalka aad dhamaysid meeshan u dhaxaysa title-ka iyo qoraalka ee ay ku qoran tahay upload ama insert, click ta ugu horeysa ee qaybta sawirka. select file ku dhufo oo sawirka ka soo rogo computer-kaaga. ama gallery-ga tag oo soo qaado sawir hore ugu jiray. kabacdi dooro alignment-ka, kabacdina dooro size-ka, kadibna ku dhufo insert. upload and insert tag oo image-ka ku dhufo, kabacdina samee qaabkii hore ee sawirka loo gelinayay. laakiin halkaad insert kaga dhufanayso markan waxaad click siinaysaa use as a featured image. sidoo kale waxaa jira marka uu qofku doonayo in xayeysiis uu u sameeyo company ama uu isticmaalayo Google AdSense-ka waxa uu u gashan karaa qaabkan isagoo isticmaalaya widget zone-ka back endiga. waxaad tagtaa appearance kabacdina dooro widgets, soo qaado text tab, soona dhig meesha aad doonaysa in xayeysiisku ka soo baxo.
upload garee sawirka ama zip file-ka, kabacdina soo qaado linkiga file-ka, kabacdina text tabkii ku rid adoo raacinaya HTML codeskan aan gadaal ku sharixi doono. kan waxaa ka soo baxay xayeysiiskii aan gelinay. Codeska aad sawirka ama zip file-ka raacinayso waxa uu qaybsamaa sidan: linkiga uu tegayo xayeysiisku, ciwaanka sawirka, linkiga sawirka, size-ka sawirka, iyo qoraalka ka soo boodaya marka aad mouse-ka dul dhigto.